وحمد السلام إن ما أنت حفلة دوي سوقي يمد مركي يقول رأس عري يمد وانتي ماشي الدمر لو ذا جوني رجي انتي كم حين عن هاي لكن عند النيد وانا بسنتي ووجدنا صنع هذا إذا الله ما دام عمل برا ولا يرينا إجماني والرومين إجماني ولا يرميني أبدا هذا هو السلام الله عليه وحرى وحير إنا كإراها ماشة رنتي حفلة دي على نصار كي صومالي حرني مدي صومالي أنك حروني قميسي إنجليزي عند أنا مركو باريس نحن وعطوك جون قبل هذا وقوي إيا كوي نوني اسكو درسا كي قبل هذا كوفر التلياني كحروني واحد بلان وعلى شيء واحد بلان مدهي أي واحد بلان كدري مايو هذا عبد حسين رنتي تاريخ دي وكهد لي dadkii kala wiilkii yaraay maasha Allah isna wuxuu ka hadlay sayidkii wax weyn ku dari maayo laakiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya ee calankan buluuga waa loo soo dhintay in xornimada la qaato waa loo soo dhintay dad baa dhiigooda u huray dhalinyaray ahaayeen hadda waxaan la dhalinyarada halkay ka baxday hadda intan ka la aaday waxay idin sheegayaan aad difadiyayna qaadin wadankii maalintii la qaybsaday Afrika 84 كي 85 كي برلين كونفرنس مركو دعي افريكا دانا على قيب سدي افريكا ما انتاس صومالي تلياني وحي انجليسي ها قاتي برتغيز كا كجرو ودا مدي افريكا على قيب سدي لحظن كي بدن كان افريكا دانا هاي حرن مدان قادرنا ما انتو وحانو دبال دقينا كنتن يستغال سنة كدب بليز هالكين جوغنا عادي فدينا قادرنا عن حساب تنو dadkii u dhintay maanta allah u naxariisto inaan u hoyno waay maanta halkeen joognaa laakiin qaas xisaabtanno afrika waa ugu dambeyna runta hadda isu sheegayno kenya iyo ethiopia daraskeena la canfiirino meesha ay gaareen marka soomaaliya waxaa idin leeyahay ha laga dhaqaaqo meesha qabiilkan iyo waxyaabahan iyo xuquuqdadan ugu jirto iyo dad jecelsiga iyo inaan danaysiga gaar ahaaneed inaan iska dayno danta guud dadkii dhintay u soo dhintay aanan ceebaynin yaynan meeshaan ku noqonin gumaysigii weli waa taagan yahay new colonization baa jiro haddii aad u malaysay inuu dhaqaaqay ma dhaqaaqin weli waa nala joogaa marka soomaaliya waxaan leeyahay horta taas dhinaca saar uga baxay midda labaad turba joogta hadaan u nahay caruurteena waa inaan taariikhda soomaaliya lala socodsiiyaa maxaa la soo maray they don't know anything ay ka yaqaan maanta waa la qudbeynay qaarkood maba aysan fahmaynin macnaha ma aysan fahmin marka waxaa la jecel yahay waxaa idin leeyahay nin baa wuxuu yidhi nin kasta oday soomaaliyeed oo dhintayba waa hal maktabad oo gubatay because wax laga qoray ma jirto hal maktabad oo gubatay oo taariikhdii soomaaliya gubatay noqonaysa marka waxaan rabnaa insha allah tacaala in lagu dadaalo in xataa ilmihii af soomaali horta inaan ku dadaalno haddaysan taariikhdii soomaaliyeed aabe iyo hooyooyin gurigan joognaa waan naqaanaa dhalinyarada hadda meeshaan hooyo aabe ku noqotayna waxaan jecelnahay internetyada inay raadiyaan taariikhdii soomaaliya iyo dhibaatooyinkii loo soo maray annaga gumaysigii ka hor waa jiri jirnay boqortooyaa jiri jirtay maamulaa ka dhexeeyaas dowlad ma aynaan ahayn laakiin dowlada yaryar baa jiri jiri haddii awdal haddaan kasoo qaadna boqortooyadii awdalaa jirtay zaylac boqortooyo ayaa jirtay tiima jirteen.